magaca sharcigan iyo sharciga waxaa ku qoran isma leh saddex jeer ilaa afar jeer aan akhriyey waa afar cutub iyo sideed iyo soddon qodob marka isma lahaa magaca sharciga iyo waxaa ku qoran sharcigu isma lahaa in magac kale horta loo raadiyo waan sakangaraynayaa xildhibaanka iigu horreeyey waxaa kaloon sakangaraynayaa oon la qabaa sharciga 1970 soo baxay in loo soo gudbiyo guddiga cadaaladda kolley baarlamaanka lama keeni karo laakiin guddiga sharcigan iska leh inaad u keentaana idinka codsanaynaa sharcigan horta waan akhriyoyo meel walba waxaa kaga qoran shuruuc waxaa ku qoran qodobka labaad in uu sharcigan inuu la jaanqaadayo heshiisyada caalamiga ee caruurta heshiisyada caalamiga ee caruurta adduunka iyo annagu dee isku mid manihin waad ogtihiin xabsiyadeenna waxa laga soo sheegayo lama jaanqaadi karna taas laftirkeeda sharcigan waan akhriyay gudihiisa oo dhan meel ay shareecada islaamka kaga qoran tahay aani ma arag number one waxaa ii sheegayaa dastuurka lasoo xigto la yidhi qaangaarka afar qodob oo halkan aan ku ansixinaa jirta oo dastuurkii ahaa afarta qodob waxaa ku jiray da'da caruurta oo laga hadlaayay da'da caruurta dib baa loo dhigay kumayna heshiin laakiin baarlamaanku wuxuu isku raacay inuu qaangaarku yahay shareecada islaamka istiin laguma heshiinin 18-ka waxaan rabaa inaan wasiirka u sheego sharcigan wuxuu u eg yahay sharci xaafadihii aniga isagu ka imaanay lagu dhaqi jiray sharci innagana lagu dhaqi kara ma aha aniga isagu isku xaafad baan ka nimid marka xaafadahaasaa sharcigan iska leh waxaan rabaa inaan hal qodob sheego meeshan ay xildhibaanadu ay wada akhriyaan ama sidoo kale waa sakangaraynayaa qowmiyad iyo jinsi labadaa ere waa dhibsanay qowmiyad waddanka qowmiyadaa lanagu haystoo soo socdeen oon iska celin laan ahayn wax qowmiyad la yidhaahda ma nihin dadkaygu qoloqolo ma aha soomaali baan ahay qowmiyad iga saar horta wasiir meeshan kale ah looma takoori karo ra'yi kale oo qolaa hadda ra'yi isku haysanaa dhallinyaro ehe ra'yi waa laysu takoorayaa ra'yi qaldan qofkii la yimaada ama shareecada ka hor imanaya ama dowladnimada waa loo takoorayaa qolaan hadda ishaysanaa dhallinyaro oo ra'yi isku haysanaa taana halkaa dhigo waxaan rabaa marka hal kelmad oon ka soo saaray daryeel daryeele qeexiduu ku qoran yahay daryeele qodob kasta oo ku jira sharciganna daryeelo uu ku qoran yahay daryeele marka qodobka 19aad waxaa ku qoran daryeelo sharciyeysan wasiir daryeelo sharciyeysan goormaa yeelanay ma social care ba ma foster ba ma adopted ba waa kuu wax korsanayay ilmo qofkii dhalay uu haysto oo uu leeyahay goormaan daryeelo sharciyeed u samaynay inuu qaadan karo oo haysan karo taasina daryeelahana waxaan ku bedeli lahaa waalidka iyo qof kasta oo mas-uulka inaa meesha ku soo qorto daryeelo sharciyeysan waan naqaanaa waa qolooyinka caruuraha loo dhiibo intii xoog ilmaha hooyadood lagaga soo qaado sharci noocaas ana inooma degana mana aynaan samaysan daryeelo sharciyeysan ma lihin innagu daryeelo kelmadda ah ee ku noqnoqonaysa waxaan jeclaysay qeexiddaan ku arkay wasiir inaad kelmaddaa ka bedeshaan daryeele oo aad ka dhigtaan waalidka iyo cid kasta oo mas-uulka ah inaad kelmaddaa ku bedeshaan aan jeclaan lahaa sharcigan shareecada islaamka kuma jirto ha lagu soo dabaqo qaangaarka weli laguma heshiinin dib ha loola noqdaan dhihilaa oo maadsantii shirkadda beeko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beeko waxa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beeko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah